kulanti wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenni caawi ciyaaraha. Maxaa ka cusub aan ku soo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Man City ayaa dabcan ku bilaabatay difaaca sheeda Premier League si awood ku dheehan ciyaar ciwaanada uu qaatay Raheem Sterling oo saddexday dhaliyay. Sidoo kale Gabriel Jesus iyo Aguero kama marna shabaq inay gaareen. Sidoo kale markii ugu horreysay aaladda VAR ayaa loo baahday adeegsiga kii gool uu dhaliyay Gabriel Jesus la dhahay garab dhaaf sababtoo ah Raheem Sterling ayaa loo arkay inuu ku jiro offside. Sidoo kale aaladda VAR waxaa loo baahday markii uu tuuray Sergio Kun Aguero gool kulaadka, iyadoo markii koowaad uu kiciliyay golaha Lucas Fabianski balse Declan Rice oo ku jiray xerada ganaaxa aawad ayaa dib loogu celiyay. Taasina waxay ka caawisay Kun Aguero shabaq inuu ku habsado. Haddaba ciyaarta muhiimka ee City guusha lixaad leh gaareen maxaa laga diiwaangeliyay aan eegi doonaa waxyaabaha muhiimka laga diiwaangeliyay. Waxaa ka mid ah Man City haatan 15 kulan ee ugu dambeeyay Premier League guul ayay gaareen, 3 guul waxay u jiraan skoorka ay sameeyeen intii u dhaxaysay August ilaa December 2017 markaas 18 ciyaar isku xigtay ay guuleysteen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta City haatan 9 kulan ee ugu dambeeyay ciyaareen bilaabashada Premier League way guuleysteen tan iyo 2012-2013 waxayna barbaray rikoor hore jilsi u dhigtay oo 9 sano isku xigtay bilaabashada Premier League badinaysay. Kooxda kubadda cagta West Ham United haatan 4 kulan ee ugu dambeeyay bilaabashada Premier League waa laga badinayaa, waliba 3 ka mid ah 4taas kulan waxaa dhacday in aggregate-ka ama celcelis ahaan looga badiyay 13 gooli ever. Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryahanka 8-aad ee u soo horgashay opening week ama todobaadka ugu horreeya Premier League 3 inuu dhaliyo. Sidoo kalena wuxuu noqday 9 sano kadib ciyaaryahanka ugu horreeya furitaanka Premier League hat-trick dhaliyo tan iyo Drogba oo sidaas sameeyay 2012-2013. Gabriel Jesus markii aan eegno 18 gool ayuu ku lug yeeshay 10 kulan ee ugu dambeeyay City kusoo bilaabay dhammaan tartamada kala duwan, 13 uu dhaliyay iyo 5 gool oo caawinaad ka geystay. Raheem Sterling goolkii labaad ee ciyaartan ka dhaliyay wuxuu ahaa goolkii 10-aad ee kooxda Man City u dhaliyay, wuxuuna noqday ciyaaryahanka 6-aad ee darajada ku gaara 10 gool Premier League ee kooxda Man City u ciyaaraya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero haatan 7 gool ayuu dhaliyay bilaabashada Premier League, waxaana dabcan kaliya ka goola badan Wayne Rooney, Frank Lampard, Alan Shearer oo bilaabashada Premier League dhaliyay todobaadka ugu horreeya 8 gool. Haddaba maxaa u xigi doona kooxahan haddii aan eegno West Ham United kulankeeda xiga sabdiga dambe waxay safar u aadi doonaan kooxda Brighton, halka isla sabdiga gelinka dambe kooxda Man City ay soo dhawaan doonaan adiga Isbaaris. Aan eegno akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira, maxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday in Neymar ay ka saareen gabi ahaanba kulanka ugu horreeya kooxda furashada Ligue 1 Faransiiska ee ciyaari doonta, markii director Leonardo uu xaqiijiyay inay wadahadal kula jiraan kooxa iibsan rabaan Neymar. Sidoo kale mas-uul Leonardo wuxuu ka dhawaajiyay in haatan ay tahay markii ugu dhaweyd uu Neymar kooxda ka tagi doono, inkastoo uu qirtay in Leonardo bixitaanka Neymar hadana si gaar ah uu sheegay kooxda uu ku biiri doono. Neymar ayaa dabcan la sheegay gabi ahaanba inuusan qayb ka ahayn kulanka axadda ama habeen dambe ee Paris Saint Germain furitaanka hore ee Real Faransiiska la ciyaari doona naadiga Nimes. Sidoo kale macallin Thomas Tuchelna wuxuu sheegay Neymar inuusan caafimaadkiisa taam ahayn sidaas tababar kaga reebay, laakiin directorkii kooxda ayaa xaqiijiyay Neymar in looga reebay kulanka waadi furitaanka Ligue 1 Faransiiska in ciyaaryahankan la bicigay. Aad iyo aad walaac looga muujinay amniga ciyaartooyda, sidaa darteed Mesut Ozil iyo Said Kolasinac waxaa la xaqiijiyay kulanka Arsenal ee safar u tahay Newcastle United axadda. Gabi ahaanba liiska laga reebay booliska magaalada London iyo guud ahaan booliska Ingiriiska ayaa la heegan geliyay dhammaan ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta gudaha Ingiriiska ku sugan amnigooda sida loo sugi lahay. Mesut Ozil iyo Said Kolasinac qoysaskooda sidoo kale amnigooda ayaa la sugayaa. Booliskan waxay Arsenal ka codsadeen labadan ciyaaryahan safarka Newcastle inaysan qayb ka noqon si amnigooda loo sugo. Arsenalna way aqbaleen codsiga booliska oo soo jeediyeen Gunnerskan, waxay dhaheen wax walba waxaa ka muhiimsan ay yiraahdeen ama ahmiyadda koowaad iskale ciyaartooyda nafsadooda iyo qoysaskooda nafsadooda. Sidaa darteed Ozil iyo Kolasinac ma bixi doonaan safarka Arsenal la qayb kama ahan, waxaana walaac laga muujinayaa nimankii midiyaha ku soo weeraray halis ka weyn inay jiri karto ciyaartooyda ku soo fool leh sida ay heleen qoryaha sirdoonka Ingiriiska. Kooxda Man City ee 5 gooli ever ku badisay bilaabashada Premier League, haddana Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa bandhig ahaan inuusan ku qanacsanayn. Wuxuu yiraahday natiijada aan 5 gooli ever ku badin kama tarjumayso dabcan bandhiggan. Wuxuu yiraahday Guardiola waxaan u baahanahay bandhig fiican inaan sameyno. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu amaanay kooxda West Ham United uu ka dhawaajiyay in 5 gooli ever looga badiyay bandhiga ay sameeyeen inay aad iyo aad u kala fogtay. Guardiola wuxuu yiraahday haa, natiijo ahaan waxaan gaarnay wax weyn oon ku farxi karno, laakiin waa inaan isla fiirinaa performance-ga ama bandhig kooxda. Gabi ahaanba kuma qanacsanayn, waxaan ku faraxsanahay ciyaartooyada haatan dabcan inay guul gaarayaan 15 kulan oo isku xigto wax sahlan ma ahan, balse waxaan rabaa meesha hadda aan taagan inaan ka sii socono. Guardiola dabcan ciyaartooyadiisa ayuu dhiirigelinayaa, wuxuu rabaa bandhigga ay sameeyeen mid aad iyo aad kaga wanaagsan la imaadaan. Laya kooxda kubadda cagta Man City Ederson Moraes ayaa ku faraxsan haatan in 10 kulan ee Premier League ka tirsan oo shabaqiis ilaashtay, wuxuuna milestone-ka ama darajadan gaaray kulankii ay kooxda West Ham United 5 gooli ever kaga badiyeen. Kan waa mid ka mid ah goolhayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan si gaara Premier League-na awooddiisa aan lagu gaarin. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay aasaas inuu yahay qaabka City kubadda u ciyaarto. Haddii aynu qolnay dhanka bilaabashada, 4 daafac si weyn u caawiyay, waxaa intaas u dheer gooshiisa kaalinta sidoo kaga soo baxbadbaaday uu sameeyay hoggaamintiisa
gobolka dhanka daafaca markaana waxay u tahay darajo kale oo dheeraad in konton kulan oo Premier League shabaq is difaacdo hambalye ayaan leenahay Ederson Moraes hadalhaynta ugu weyn kubadda cagta dhagtan loo taagay waxay akhbaarina ka soo baxday garoonka Anfield oo ku aaday muddo uu garoomada ka maqnaan doono golaha Alisson Becker haatan Liverpool waxay si hordhac u sheegtay golayaan garoomada inuu ka maqnaan doono inta u dhaxeysa 4 ilaa 8 toddobaad sida uu cadeeyay journalistaha caanka ah lagu magacaabo James Pearce oo la hadlay saraakiisha caafimaad kooxda Liverpool waxaa la xaqiijiyay Becker in 4 toddobaad ilaa 8 toddobaad uu garoomada kaga maqnaan doono taasi oo u dhaxeysa bil ilaa 2 bilood journalistana ayaa wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay xaaladda halista ee Liverpool soo wajahaysa kadib markii ay dabcan waayeen golayahoodii koowaad waxaana dabcan goosha u qaban doona golayaha lagu magacaabo Adrian Super Cup-ka Europe ee arbacadan la ciyaar doona kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Chelsea sidoo kale tan waxa xigi doonta labada bilood nagu soo fool adeen shabaq oo Liverpool u qaban doona waana walaac xoggan kooxda Liverpool soo wajahaysa ayagoo rabaan loolanka Premier League inay qayb ka noqdaan in Ederson uu garoomada ka maqnaan doono ama ay weyn doonaan bil ilaa labada bilood nagu soo fool Mia Hazard ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ka hoos shaqeynta Zinedine Zidane wuxuuna ka dhawaajiyay inay tahay nasiibkiisii ugu weyneed inuu ka hoos shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Zidane Hazard ayaa dabcan sheegay inuu waqti fiican ku soo qaatay kooxda Chelsea wana mahadcelinayaa macallin kasta oo Blues soo mara muddada uu joogay hadii uu ahaan lahaa ninka lagu magacaabo Mauricio Sarri Antonio Conte iyo Jose Mourinho laakiin waxaan dhihi karaa ka hoos shaqeynta Zinedine Zidane waa wax ugu weyn nolosheyda aan ku fikiray ama aan ku riyoonay Hazard wuxuu ka dhawaajiyay inuu daawashada kubadda cagta ku soo barbaaray xilli uu aad iyo aad u yaraa oo Zidane kaliya daawan jiray kuna riyoon jiray mar uu fanaan Zidane uu xirtay laakiin maanta wuxuu leeyahay shaqsiga aan taageeri jiray sidoo kale sawiradiisa aan guriga ku haysan jiray inuu macallin ii yahay waxaan dhihi karaa waa nasiibkii ugu weyn ee dunida ii hirgelay ayuu ka dhawaajiyay Hazard oo dabcan ah superstar weyn xagaagana kooxda Real Madrid 100 milyan oo jira kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea hogamiyahan wuxuu ku kalsoon yahay dabcan wax badan ka faa'iido doona ka hoos shaqeyn Zinedine Zidane Hazard ee Real Madrid waxa la horumar wacan Paul Scholes haaliyeeyay kooxda Manchester United ayaa ka dhawaajiyay Man United qaladkii ugu weynaa inay galeen kadib markii Christian Eriksen ay qaadan waayeen Scholes wuxuu ka dhawaajiyay hadii United Christian Eriksen ay qaadan lahaayeen in kooxdan awoodeeda darajo sare ay gaari lahayd sidoo kale Eriksen uu sameen lahaa big difference ama farq weyn Scholes wuxuu leeyahay marka aad fiirisid kooxaha ay la tartamayaan Manchester United tusaale ahaan oo kale City waxay haystaan Kevin De Bruyne hadii aan soo qaadan lahayn Christian Eriksen waxaan hubaa farq uu weyn uu sameen lahay Manchester United talaabo weyn ay hore u qaadi lahayd loolan horyaalka Ingiriiska marka Paul Scholes wuxuu leeyahay Manchester United qiyaana yar ayay kaga hoos baxday oo waxay ahayd diirada inay saaraan sidii ay ku soo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen oo aaminsan yahay Scholes inuu ka mid yahay kubad sameeyayaasha ugu tayada wanaagsan sidoo kale Paul Scholes wuxuu walaac ka muujiyay in Manchester United aysan haysan weerari aan toos ah nambarka 9aad ka ciyaari karo wuxuu yiraahday Paul Scholes United waxay haystaan ciyaartoy ay ka mid yihiin Marcus Rashford Anthony Martial iyo Mason Greenwood dhamaantood waa ciyaartoy tayo wanaagsan laakiin midnaba ma ahan number 9 toos ah Manchester United wuxuu yiraahday waligeed buu dhaqan u lahaan jirta koox number 9 toos ciyaari karo waxaan u baahanahay inaan ahay la weerari aan tayo wanaagsan kaasi oo kooxda ka caawin kara 25 gool ilaa 30 gool inuu dhaliyo marka Scholes laba walaac u qaba in Ericsson United gacantooda ka baxsaday Leeds League oo isan dalbanin iyo sidoo kale weerari aan tayo wanaagsan kooxda inaysan soo qaadanin David Luiz ayaa markii ugu horeysay tababar kooxda Arsenal ka soo muuqday ciyaarahankan oo ay Emre saaxiib dhow yihiin wuxuu ka dhawaajiyay Arsenal inuu u maado guulad dheeraad inuu la qaybsado laacibkan tayada wanaagsan Brazilian ka soo dhalay laba jirka Arsenal waxay 7 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Chelsea maalinka oo soo qirmi rabay Luiz ayaa sheegay dabcan sababtu Arsenal u maado inay tahay inuu guul xad la gaaro ciyaarahankan wuxuu ka dhawaajiyay Arsenal inuu qalmaan inay tahay koox iyo weba Champions League joogto u ciyaarto asigana uusan waxba ka aqran doon sidoo kale tan ugu kalsoon yahay squadka macallin Unai Emery haysta awgeed xilli ciyaareedkan loolanka Premier League inay qayb ka noqon karaan si la madana dabcan ay u soo bixi karaan afarta sare horyaalka xilli ciyaareedka markuu soo ilaado naadiga Juventus ayaa sheegtay inay aad kaga xanaaqsantay ama kaga caraysantay Sami Khedira maadaama ciyaarahankan iska diiday dalabyo kala duwan oo kaga imaadeen kooxaha Europe ugu caansan Kalshi Mercati ayaa ogaatay Sami Khedira inuu ka helay dalabyo ay ka mid yihiin kooxaha Besiktas Fenerbahce Wolves iyo dhinacaas Major Soccer League ah laakiin dhamaan ciyaarahankan ku gacan seeray Juve qandaraaska kula jira Sami Khedira sidan laba jir wuxuu ku egyahay xagaaga 2021 hadii ciyaarahankan uu diido kooxaas inuu aado waxay ka dhagantay Juventus inay mushaarka Jarmalkan siin doonaan sababtoo ah sanad walba wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro suuqa Ingiriiska xataa Arsenal isku dayday inay qaataan laakiin way ka gaabiyeen markay arkay mushaarka xoogan uu dalbanayo marka Juventus waxay ka hanaaqsan yihiin Khedira oo lacagta iska qaadanay kooxii soo dalbadeen uu aadi waayay kooxda Barcelona Josep Mari Bartomeu ayaa wuxuu sheegay juhdi uu weynaa abad inay ku bixin doonaan sida ay Neymar ku soo celin lahaayeen Bartomeu wuxuu soo dhaweeyay hadal ka soo yeeray director kooxda Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu mas'uulka Barcelona ugu sarreeyay ka dhawaajiyay inay tahay akhbaar wanaagsan markii ugu horeysay Paris Saint-Germain ay ku hadlaan war la fahmi karo oo ah ciyaarankooda inay iibinayaan wuxuuna ka dhawaajiyay wadiiqada loo yaqaan qaabkii ciyaarahan loo ibsiday inay u soo mari doonaan mas'uulkan asigoo la hadlay RMC Radio wuxuu ka dhawaajiyay Barcelona haatan inay maraysay wadiiqada loo maray sida ciyaartooda lagu soo qaato kalsoonina ay ku qabaan dabcan loolanka lagu jira Neymar saxiis inay ku guuleysan karaan xabka korweeshiyanka Ivan Perisic ayaa kooxda Bayern Munich heshiis la gaaray kadib markii uu akhbaray inuu aadayna caasi konfurta Jarmalka Munich waxay ku qaadanayaan amaah oo ay bixinayaan 5 milyan oo euro gadaalna waxay ka bixin doonaan 20 milyan oo euro sida Sky Italia ay daabacday Ivan Perisic qayb ka maaha qorshaha Antonio Conte gabi ahaan liiska ayaa laga saaray ciyaarahankan sida darted mustaqbalkiisa ciyaaraha sida uu u badbaadi wuxuu ku biiri doonaa naadiga Bayern Munich waliba Janis joogto ayuu ka heli karaa
markii loo fiiriyo in xagaagan kooxda Bayern Munich ay iska fasaxeen ciyaartooyada kale Arjen Robben iyo Frank Ribery oo garbaha kooxdan ka wargana jira muddo 10 sano ka badan. Dhinaca Inter Milan, William aysan ka qoosan qaabkii ku hillay Arturo Vidal wuxuu isku digi doonaa toddobaadka ugu dambeeya seeraada suuqiis intuusan xirmin gacantani ku soo dhigan Antonio Conte wuxuu ogyahay 18 bishan Agosto seeraada inuu xirmin doono macallinkan wuxuu ka codsaday maamulkiisa Inter Milan markal in isdibaan oo kaliya Eden Jack aan lagu ekaanin sidii lagu keenin lahaa sidoo kalena lagu daray ciyaaryahan sidoo in laba jirka ee jiliga lagu magacaabo Fidal kooxdan lagu soo kordhiyo Sport iyo Gazzetta dello Sport waxay aaminsan yihiin Conte dabcan maamulka weydiistay sidii gacanta lagu soo gelin lahaa Conte maamulka Inter Milan waxay isku diyaarinayaan rabitaanka Conte dabcan inuu hirgeliyaan si hadho uu samarmarsii ula imaan waxay rabaan marka Jack iyo Vidal inay gacanta u soo geliyaan kadibna la xisaabtami doona waxa uu xilciyaaradkan la imaado shaqooyinka ciyaaraha waxaa kamid sidoo kale Jose Mourinho ayaa wuxuu ku biiray Sky Sports bandages ama kuwa ciyaaraha ka faallooda Sport la shaqeeyaan Jose Mourinho markan waa dabcan macallin firaaqay heesta kadib markii tan ee December United ay kala tageen wax koox ma uusan qabanin markana wuxuu ku soo biiray kuwa ciyaaraha ka faallan doonay gaar ahaan Sky Sports la shaqeeyaan wuxuuna Sky Sports la gaaray contract ee xil ciyaaradkan la shaqeeyaan 2019-2020 wuxuuna soo fadhiisan doonaa studiyaha Brighton kulanka xiisa badan ee dhexmara doona Chelsea Manchester United waan laba kooxood hore u soo leeliye aragtidiisa ayuu Mourinho ka dhiiban doonaa falanqeyntii sanad qayb ayay ka tahay wuxuuna content lix jirkan la shaqeeyaan doonaa shakhsiyaadka ka mid ah Gareth Neville Jamie Carragher Graham Souness iyo marinab oo dhamaantood aan ku eedab aan ka holgalka Sky Sports inta badan ka soo muuqdan barnaamijyada jimcada sabtiga isniinta baxan faa dunida ugu qaalisan Harry Maguire ayaa isku diyaarinaya kulankiisa ugu horeeya rasmi Manchester United inuu ciyaaro ciyaarta ee xadda wajahaya kooxda Chelsea ee Old Trafford ka dhacaya Harry ayaa ka dhawaajiyay inuu habacsanaan dareemayo sidoo kale tan wax baraash ah aysan saarneen inkastoo uu ogyahay daafaca dunida ugu qaalisan inuu yahay darawiilkan imaada hotelka Lowry ee Manchester ku yaala wuxuu sheegay inuu isagu la yahay bilaabashada Premier League iyo ciyaarta ugu horeysa oo Chelsea wajahayaan nasiib wacan ayaa anagana leenahay Harry Maguire oo dabcan all eyes on him indhaha dhan ay ku wada jeedaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub waxaan ku soo celinaynaa su'aal idan kaga tagayna jawaabteedana waqtiga uu sheegi doono Neymar Junior daawade halkee ayuu mustaqbalkiisa ciyaaraha noqon doona mar hadii Paris Saint-Germain ay ka dhawaajeen ciyaaryahanka inay fasaxayaan mar Real Madrid ayuu ku biyo shuban doona mise Barcelona ayuu aadi doona aragtidiina ka dhiibta waqtigan uu sheegi doona halka ku dhamaan doona Neymar guud ahaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas aan ku soo celinaynaa hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kayga subscribe sar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullah